afhayeenka ciidanka qaranka Soomaaliland gaashaanle sare Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdidheere oo warbaahinta kula hadlay xarunta miiska saraakiisha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay dhacdo dagaal oo dhex martay ciidanka qaranka Soomaaliland iyo ciidanka Puntland waxana uu sheegay in weerar gaadmo ah ay ciidanka Puntland ku soo qaadeen deegaano kamid ah gobolka Sanaag Bari iyo Soolba isagoo faahfaahinayana waxa uu yiri saynu ogsoonahay waxa jirtay waqtiyadan dambe in dagaal lagu dhex maray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Puntland Tukaraq dagaalkaas oo aanu arkaynay inay wadeen maamulkii hore ee isbedelay Puntland taasoo muddadii u dambeysay ee imika doorashadan dambe dhacday Puntland aanu filaynay inay nabadda aanu ku naaloonayno ee aanu doonayno in jaarku ku wada noolaado inay nala qaateen oo ay nabadda maxay hayday sidaan uga shaqeeyaan hase yeeshee shalay iyo maantaba waxaa dhacay dagaal gaadma ah ama itaal darro ah oo maxay hayday aan waxba ka qaadaynin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ka sameeyeen gobolka Sanaag Bari iyo Soolba shalayto gobolka Sanaag ciidanka qaranka ayaa waxaan loo sheegay inay soo galeen soono kamid ah gobolka Sanaag ciidanka qaranka ayaa baacsaday waxaana yeeriyeen ilaa ay ka baxayeen xuduudda Jamhuuriyadda Soomaaliland maanta laba baabuur ay leeyihiin Puntland ayaa soo weeraray barqadii ciidamada fadhiisamadu yihiin maxay ahayd Gambara ciidanka qaranku si fiican buu isu daafacay waanu ka war helay labadii baabuur mid kamid ah waanu ka qabsanay ciidanka qaranka ayuu gacantiisa ku jira hadda waxa loo soo sheegay warka xaggooda naga imanaya in afar qof kaga dhaawacmeen halkaas oo taliyihii ciidanka wata kamid yahay waxaanu ka digaynaa oo aanu ku celinaynaa anagoo raacayna istaraatiijiyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku celceliyay ahayd in Soomaaliland nabad kula noolaanayso jaararka hase yeeshee haddii ay Puntland joojin weydo wadada hore ay hayso ee maamulkii hore mari jiray ee kii maanta raacay waxaanu ka bixin doonaa tallaabo ku habboon oo aanan maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland cidna u daba fariisanaynin cidna kula gurgurtamaynin sugidda ammaanka xuduudda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku soo gabagabeynayaa anigoo afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland arintaasu haddii ay dul u dhacdo inuu ciidanka qaranku qaadi doono tallaabada ku habboon